Raysalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa in uu dhawaan soo magacaabo goladiisa wasiirada cusub oo hadda maraya heer gabagaba. Waxaana suurtagal ah in saacadaha soo aadan Raysalaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku soo magacaabo goladiisa wasiirada xilli maanta warbaahinta Muqdisho looga yeeray aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Sida aan xogo hoose ku helino, magacaabista golaha wasiirada ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana isfahmi waa ka jira tirada laga dhigayo golaha wasiirada oo madaxda sare ee dalka ay hadda kale yihiin wadatashiga ugu dambeeyey. Caqabadaha ugu weyn ee ka taagan magacaabista golaha wasiirada ayaa waxay tahay tirada guud ee wasaaradaha oo horey u ahaa 26 wasaaradood in dib loogu soo celiyo 18 wasaaradood ama la gaarsiiyo ilaa 30 wasaaradood sida uu qabo Raysalaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Raysalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyay in golaha wasiirada laga dhigo ilaa 30 wasiir, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha aadka ugu dhowdhow ay soo jeediyeen in wasiirada laga yareeyo tirada hadda ay yihiin ama loo dhaafo tirada oo noqonaysa 26. Sida aan caqabado uga imaanin, sida aan wararka hadda ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisariisa Xamse Cabdi Barre ayaa wadatashadii ugu dambeysay xalay ka yeeshay magacaabista golaha wasiirada, waxaana suurtagal ah in saacadaha soo aadan ama maanta lagu dhawaaqo magacaabista golaha wasiirada ee hoos imaanaya ra'iisare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu magacaaban yahay muddo ka badan bil, waxaana la filayay markii hore in ra'iisaruhu uu ku soo dhiso xukuumaddiisa wax ka yar hal bil. Wararka ugu dambeeyay ee hadda soo baxaya ayaa sheegaya in maanta ama saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.